kusoo ay soo dhawaatay maalinta ciidul fatriga waxaa diyaar garow xooggan laga dareemayaa suuqyada magaalada muqdisho haddaba mar aan muqbaahiya star tv la dhex qaadnay ganacsatada suuqa xamarweyne ayaa waxay naga warbixiyeen suuqa iyo sida uu u kala socdaaneen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضوء ذي لما تجلس تنتهي من المل مل بجوتين أنا جو مصلح عمر عبد الله وقدر المصلح مدي أنت بيج وجوجا دقم ذا حمرويني صاحب بال وحقيدو يا كواها عيد ذا وحنا نسولو عيد العيد موار نسولو وحا وحا جوجنا وحا كريم هذه مال قراء أما لما ما عمل كريمان مركز دوينا ده في رسو ما شاء الله أدوين isa socod kaabin iyo maalinba waxa wayeen wadooyinka xataa qaar xataa waxa mala mari karo si loogu diyaar galoobayo wallahi ciidan waxaan dhihi lahaa ani ciidii hore xataa in igala fiican tahay malinaa waayo maxay eelay dad badan baa xataa waxa ugu maadaan qurba ugu maasha Allah horta suuq waa iska fiican maasha Allah maalmaha u dambeeyay 10 ku dambeeyay 10 iska qeyr badan mugta habeenkii wallahi ilaa 8 saac saarsa u gaarnaa suuqna kale laabo kala socdaa maasha Allah idii hore idana ka wanaagsan baad ii qaab aan loo fiiriyo إلا تمسع بينه وشكنا عيد ولا سعد كما شاء الله وعيد عيد ما شاء الله فرسك ولا كما قيمة غالي وهادرتان وبرس جبن هادرتان ملهم أنا عبد المر إسماعيل تلفزيون إستار مقدش أنا بهند وحمد ما شاء الله سوق جوجي سوا سي أذكر أنك فرحت قلنا يسوه يوين كي عرفت أصلين على سعد أبياش يعلمه وضو ayagoo la raadinaya ilmaha oo inay maxay ku jira farxad galiyaan marka kaliya ilmaha la farxad galiyo waa marka iyada oo ilmaha jooskooda iyo dareenkooda maxay ku jira ay rabitaankooda loo sameeyo waa marka iyada marka in hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan ka codsanaa inay maasha Allah ay ilmaha ay farxad galiyaan anigana maanta waxaan suuqaan u imaaday inay ciyaalkayga farxad galiyo dooqooda iyo waxa ay rabaan inay qaataan dhanka kale waxaan halkaas ku wareysanay dadka suuqa ka adeeganayay hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.